Mudooyinkii ugu dambeeyay ayaa ka ganacsiga qaadka iyo cunustiisa waxa ay noqotay dalkani Koonfur Afrika mid sharci darro ah oo si dhumaalay si lagu kala iibsado iyadoo ay taasi dheer tahay goobaha marfashka ee lagu cuno qaadka ay noqdeen meelaha ugu badan ay ciidamada booliska ee dalkani Koonfur Afrika ay dadka ka soo qabqabtaan kuwaas oo ay ku soo eedeeyaan in ay qaadka cunayaan uu yahay maandooriyo laga mamnuucay dalkani Koonfur Afrika haddaba si aan wax ugu ogaano ayaa waxa ay noo soo gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka kuwaas oo aan kula kulannay beerta qaadka lagu kala iibsado xaafada Mayfar ee Soomaalidu deegaan ugu badan tahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika wallahi mid ugu badan waa xariga sirta iyo suurta ci qaado cunay ma dad lagu qaaday sanad jilaabood ku xidhay marka qaar kood halkay aad dooran tahay saaxiibo ama gaariga uu dhigay shirku waa galaba mudan ka yimaash laga soo qaadan ama meel aad soo qaadan marka dibadda tan ku yimid ma yara aad u furay baalkan bulshada Soomaalida wuxuu u geystay dhaawac far badan waayo raggii markay cunaan habeenkii ay saxan salaada ayuu xanaaqayso wada kacaya kina ilaa laba isu tooriyeeyaan waan soo xulku waa inay laba mid ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaan wax ka weydiinay waxa ay diinta Islaamku ka qabto cunista qaadka iyo ka ganacsigiisaba qaadku walaalayaal asal ahaan waa xaraam saan ogsoonahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu muskirin xaraamun wax kasta oo bedela qofka markuu sidiisii hore ahaan uu ahaa wax ka bedelo wax ku soo dariya waa xaraan isku soo wada duubo xukuumadda dalkani Koonfur Afrika ayaa gabi ahaanba mamnuucday cunista qaadka iyo ka ganacsigiisaba iyadoo cidii lagu qabtaana ay ku muteysan doonto xabsi Cabdinaasir Soomaane Televishinka Caalamiga Universal TV Johannesburg